بسم الله الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي عبد الرحيم عاشور مودة ميديكال ستودنتي عضرات المركة يعني مركي أهم قشيت قفك حالة جاية وحيالة فربضاً إنه يعني كصاد عن صدق كله وحكم ده كله إنه قف كان يعني قف وعلنا ضد كدلايو يعني أو يعني أو يهيو كله أما قف يعني أو لو دباكرنا ضد كدلو كله يعني كاسة مركة قفك أو كصاد عين فنتي ورتا عضرات أني هان وحاو أركا يعني إن لدويكرو يعني إنكستو يعني وحيالة فربضاً إسوان داوينتي سنو حيالة فربضاً إيكو حرينيهين هوابك يعني لو حاليك رواح حاكميد إيهو كلي صالو كلي هدي قفك ما أنتو أولول هاي أما مرحلة استرس أما حيالة وكجور قفك أو قول إتكسوحيرو كلي وحاليك أهو كلي إن يعني حالة نفسيين أو أسيو كلي سكالي أو إسكو أركو عندنا مركو وحيالة أقفضو كلي يعني لسميكرو بحيطة إن قفكاسي للفريستو يعني لوراستو اسلام مركاسي قفكاس يعني لدي رجليو حالديسا iyo waxyaala la mid ah qofkii yaani oo la sii isla markaan qofkaas kaliya wuxuu u baahan yahay adiga kara in yaani la sheekaysto isla markaan yaani hadii daawo waxyaala ka mid ah qofka uu caawinayo kale in la siiyo kale aan warka cudurada dhimirka ku dhaca inuu yahay cudurooyin ku dhaca bini'aadamka kaaso sababa xaaladaha jira mar walba si nafsiyan oo kale taa waa dhibaato haysato bulshada Soomaaliyeed maadaama la dhaal dhacayso sanadii u dambeeyay 30 sano u dambeeyay dagaalada dalka jira waxyaalo badan ka hoos gareeyo psychology ahaan oo kale taa nafsiin qofka in oo dagaalada dhaco xabadii wixii oo kale mushkilay leeyeen financial oo soo wajaha unemployment iyo shaqo la'aanta qofka loo soo wajaha waxyaalo keeno kamid yahay qofkiin oo sala hadlo dadka cudurrada dhimirka qaba ma in lugaha laga xiro baa oo la silsiladeeyo guriyaha lagu xiro baa ma in mataqaana faraha laga qaado ee magaalada qashinka ka ururiyaan mise waa in la daryeelo yani sida ugu wanaagsan baa silsilada sida ugu wanaagsan waxa waa in la macaamilo sidii qofkiina maskaxdiisa oo miir qabo kalato qofku wuu xanuunsan karaa muhiimna laakiin wuxuu u baahan yahay in la daryeelo maskaxdiisa xogaa qalooc gashay qalooc yar ee gashay in laga soo celiyo oo wadada caadiga ah xaaladda bini'aadnimada caadiga lagu soo celiyo qof caafimaad qaba soo u noqdo hadii la xiro oo qofka la xabiso way ka sii daraysaa maana wax dawo ah ma ahan wuxuu u baahan yahay kaliya in maskaxdiisa la wacyigeliyo hadii uu daraag isticmaalo daraaska laga bixiyo laga dhaafo jirkiis la daweeyo hadii oo nafsi ahaan oo sala hadla qofkaasi oo shaqi waxaasi qofka xaaladda caadiga la soo geliyo oo si oo bulshadiisa ugu mid noqdo sidee ayaad si leedahay waa loola macaamili karaa dadka cudurka dhimirka qaba ama loo daaweyn karaa waxaa loola macaamili karaa maskaxiyan dadkaas in la geeyo macnaha goobaha lagu xanaaneeyo dadka dhimirka ka xanuunsan saas macnaha xaqiiqdii laguna dabiibi karaa dadkaas xagga caafimaadkooda amnigooda maskaxdooda midooda caafimaad ee ka dhaxleen dhibaatooyinkaas maskaxda waxaan dhihi karnaa macnaha taas dowladda macnaha ha inta badan xanaaneyn karta lana tacaali karta dadkaas annagan maxaa shacabana waxaan u awoodnaa inaan u dhimrin hadalka dadka waaran ama dhimir ka xanuunsanay aanan yasin aanan bahdilin aan si qurux badan u garab qabanno san dheera ugu horeyn magacaygu waa Ibrahim Maxamed cudurradaas yacni waxaa ka mid ah yacni qofka inuu stress qaado walwalko kale yacni qof tusaale ahaan oo kale laga sugaayo caanihii oo kale gurigii caruurtii ay ka sugayaan oo yacni aanan awoodin inuu baxsho kale qofkaas inuu walwalkii wixii uu ka fikiro yaa asoo kartaa yani islaah waa tahay qofka cudurka dhimirka qaba ugu horeyn marka aad aragtid ama qashid maxaad ka aaminta qof noocee ah inuu yahay may waxaan laga maamini kar sababtoo ah qofkaas micnaa waxaa u sababa inuu xaaladaas oo kale u galo waxaa u sababa yani inuu qofkaas maxaa lahay cudurku ku dhacay oo kale iyo waa xaalad duruufa keeni karta xitaa marka duruufta bini'aadamka laguma noco weydiinaya marka aad aragtid qof dhimir ahaan xanuunsanaya marka ugu horeysa niyadaada maxaa ku soo dhaca waxaa niyadeeda ku soo dhaca inuu qofkaas idili rabo marka sidaas ayaa ugu cabsanaa dadka dhimirka qabo cudurrada dhimirka maxaad ka aaminsan tahay cudurro noocee ah weeye cudurrada dhimirka waxaa ka aaminsanahay inuu dad oo waalwaalan ay ku jiraan iyo dad oo muxuu ahaay oo in la daaweyn karo aan ka aaminsanahay waa tahay dadka qayb waxay ka xishoodaan inay kaalmo caafimaad dhakhaatiirta weydiistaan iyagoo og in ay dhimir ahaan ama nafsi ahaan bukaan
أرنتها سيدا وأركتها إن وحالين لا إن كعفسنين دتك أو دمرك قوى والله تجان تقاتير تأير هذيان صوبت عفمتك وشيء مهمة مرك حالين لا إن كحشانين هاي دقاترك إن هذا أوكي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبلابنا أنا أدي هذا ما تسنتهين أنا أتكسر قبل شان برنامج كان أدك ومهم كأه أستان إيجان وحاقم هذا علنا وعي قلنت يو إن برنامج هذا كل دوان برشاد أسوة تبيان إيجان أدي وما تسنتهين إن هذا الكي وحاقم لنا هداي تانا برنامج كبلان وحاقم بلابي أنا إذا إراهدو إن ده قبطه عوض برنامج كان وكده وانا انا ياكي قفك كل جسم توفر يستو وهل يجري بكوس وحان ربا ان سي اقون اسكو يدار سيه انا اصمينا وحاتين ضد دلين رأيه ودن كمستقبل كي سيه ان لبنتي سيه ان بدن نوحا دعي كرتو حالة ده اذاك يدروفا اذاك ودن كجرع سامين تا ان نغو سامين يسو انا مفهنو ان انا مهم تا سامالي دو حي دهان ورحي لا تلاحلو waxa ilaa aad ogaataba inay jiraan oo warkiisii xogtiisa ahaylish aad heshid ma raadin kartid xalkiisa marka in marka horeba talaabada ugu horeeyay aan bilaabayna ay tahay waxa wadankeena ka dhacay iyo xaaladda uu ku jiro saameen teela ay nagu leedahay hada marka aan indhaha qabsada yaa ii sheegay maxaa qofkay ku adkeed inuu indhaha qabsado maxaa kugu soo dhacay daqiiqadaas aad wad indhaha haysay isku haysay een ma kugu adkeed sey dareemaysay ya ii sheegi kara saddex qof oo camaraan raba volunteers ah واي نوودي داهرة يعني ها سيدي انت تقولي thoughts بس كده صورة داعي so basically أكره قف في سيدي حادي أوي طار بسم الله الرحمن الرحيم أي واحد كيف كراي قفكم مركو مسك حديثة أو توجيو أما عندها سقط inta badan oo xil badan tahay in siinu ku jira kan waxaan dareemayay maadaama arrimaha cilmiga si aad expert ku tahay dadkana mushkilad badan iska haystaan ina dadka maskaxda refresh u dareysid dan aad leedahay marka maskaxda nadiif noqoto ka bacdi wax idin sheegaya sidaas aad nolol dhameysay ma nadiifisa marka maskaxda anigu waa suqabtay architect kana indhaha ismaay masha allah aad u mahadsantiin qof walba oo halkan fadhiyo indhaha daqiiqadaas ku hayay sidoo doonaba ha u fakaro wuxuu isticmaalaa maskaxdiisa marka waxa ogaanaysaa maskaxda bini'aadamka sida muhiim u tahay intaas indhaha isku haysay maskaxdaada qaybo badan oo ka mid ah isticmaalaysay qaybaha ugu muhiimsan aad isticmaalaysaa ma taqaanaa waa qaybta ugu horeysa maskaxda ee frontal lobe ka isticmaalaysaa ee go'aan qaadashada qayb kale waxa isticmaalaysaa bini'aadamka muxuu ahaa dareenkiisa ama waxa uu markaas dareemayo ku shaqada leh qayb kale waxa isticmaalaysay xusuus ah maktabad sida jirka bini'aadamka marka uu u leeyahay qaybo kala duwan oo tiro badan qaarkiin waxa waa intiina badan ardaynimana waa soo marteen qaarna hadda ardayaa tiina dhici karto qaarna dhaqaatiira ba tihiinba soomaali dhaqtar looma sheego human anatomy aad u taqaaniin marka waxaan u malaynaa maskaxda markaan ka hadlaayo sida ay ula xiriirta arrintan unbaa aniga ka hadlaa ma waa ila fahmaysiin marka qaybta sida bini'aadamka jirkiisa oo kale uu u kala leeyahay qaybo tiro badan organs tiro badan oo kale maskaxda iyadana waxay u leedahay qaybo tiro badan qayb walbana waxay qaabilsan tahay shaqay qaabilsan tahay meeqa qof oo halkan fadhiso baa agtooda qarax ka dhacay amase
هوتيل لقالي أك جوجي أما سا أبار أركي أما سا دباتوين كان مسيبوين كا ودن كجرو كأك دواء أما سا قف أي كان حيان أي كساميسة قعنتك مركة أنتي اللي بنروح عملنا قار إذا كبر نقرح منا عركنا عملينا حمرنا وجهتين مسوا عركتين عوضة قدام بيسة ودريمي كرتا قرح حدا دعاي قف كستون لقمة حنون ودريمي مر على المركة قرح حدا على يري هروح حكت بتي دتك كام غنا هروح كعصا دعاي حالة على جنيتها أنت أصلا حاولت استعمال اسمك حدا كل جن وطن كان وحن كجرنا لبعض السنة مدكة مده أوقف كستة أو صوماليا أو وطن كان جوجو وأركي قرح وأركي قح قحوت النمو أبارة دل كفسة وح كستة أو ظروف أدرك وح كستة أو نلوشي سا حنوكو كيني كرو هدي عند هنا حتى een Soomaalida aan wadanka xilliga dagaalada uu ka dhacay aan joogin ama qurbi joogta ahayn iyaga naftirkooda inta naga maqan dadka bini aadanka ah ama dadka qurbaha joogo dhibaatooyin lamid ah soo maro cusurnimo ayaa soo marto waxyaabahaas aa arkaysiin oo dhan maskaxda bini aadanka way saameeyaan saameena kureba imi saqaf aan dhig karna maanta waxa saameynta ay raadkooda ku reebeen dhibaato weyn u geysatay dad badan soo ma laakiin soo xajro inteena badan saameynteeda muxuu ahaay inaan anaga dareeminin hadii maanta dhibaato ay dhacdo oo kale een hotel la dumiyo ama say ay muxuu ahaay qarax weyn u dhaco waxa arkaysa meeshii la dumiyay waa la dhisaa degdeg ah loo dhisaa Soomaaliya Soomaalidu wali waxay dhahan afooyinka waa dadka oo adkaysiga badan resilience la dhaho laakiin se ilmi baarayaasha dadka maskaxiyinka sameeyo arintaas iyaga si kale u arkaan qofkii dhintay waa la duugaa qofkii aan xanuunsanaa isbitaal la geeyaa waa ka kacaan oo dhaawac waa la daaweeyaa laakiin meel aan la daaweynay jiro waxaan la daaweynin maskaxdeena raadka ay ku reebtay caawa marka waxaan ka hadlayno waxay tahay raadadka afooyinka ee maskaxdeena u geysanayaan markaan dhahno waxaan ka hadlayna mental health mental health waa tiro badan yahay waa qaamus dhan laakiin caawa qaybta koowaad ee barnaamijkan aan soo qaadanayno waxay tahay qaybta u gaarka ah afooyinka masiibooyinka iyo dhibaatooyinka laga qaado yaa ii sheegaya qaybtaas magaceeda waxa la yiraahdo cudurka laga qaado BTS yaa Soomaali iigu sheegaya yaa argaga yaa riiq صح اوكي PTSD post traumatic stress disorder و قيبت لو يقانو ريق و ارغا سو اربحنتا سو سي باري دونا لكن سي قيبتا اربحنتا اه ان محو احاي ودن كان انت ان كشاقين اي ان افهم وحي تا داو عيادة قرصون قفك بني آدن كا واقو daw jirka waa laga daaweeyay kan laakiin adoo ku qarsoon yahay waa hidden wound wounds waxa yaaba invisible wounds waxa ingiriiska ku dhahaan oo kale waa daawac adiga ku qarsoon daawacan adiga ku qarsoon ee muxuu ahaay afka maxaaga lagu yiraahdo in daawacyada qarsoon maygana waxa lagu dhahaa laanshe dhibta tiisa dhibta qofka marka adiga ku dhibaysa adiga gaar ku tahay daawacyadan qarsoon marka waxay u kala baxaan afar qaybood afarta qaybood waxay tahay waa dhibaato dhacday oo qofka hal mar ku dhacday oo aan mar kale u soo noqon hal maalin baa muxuu ahaay waxaad aragtay gaamay gaarshila hal mar hal maalin gashay ama tuuga wuxuu kugu dhuftay midii
وكرونيك هل مريك وقول عدا وك و و و و دبعت هذا هل مريك وجود بته ماي أكيوت تراما مدة كلا وكرونيك وواحد دب ليرا أو هو صان نغضي وحالة هذا أنك جرنا أقله ما نقول بعد على وصان نغطى قرح ما نقول بعرقنا هتل الجلي دل لا ما نقول بعرقة وحالة صان نغطى مدة كلا أنا و complexes trauma ووح كوجب باللوضي أضير رباتين أركيسي إلا أكويناتين محوها كده بس عدوا أركيسي ومرك ربات هذا عفظ وح كوجب باللوضي أدو داير وجد إذا موضوع كلاسان دريم أيو أنت هنا بدنا هدا وأتجوكتين ودن كوكله رباتين أنت إكل عيسي ودن دائرات كلا باللوضين وكويناتين والوجود حجرين وحنا وهستوريكال trauma قفك تاريخيا dadka soo arka waaye midabka la soo caa ama dhibaatooyinka aan la midka ah oo kale si taariikhiyan ah ay u soo muteen afartaas qaybood marka ay u kala baxdo waxay tahay marka su'aasha isweydiinta mudan qofkan inuu qabo tiiraanyadan ama dhaawacyadan qarsoon si lagu ogaado dhaqtar marka u tagtay waxa ugu tagtaa waxay tahay qiimeyn soo ma ah kaba dhigba qof aan lagu arkay habeenki ina dhidayso lagu arkay dhaqaatiirta way joogan waxa tagta dhaqtarkii dhaqtarkii wuxuu leeyahay een su'aalo ku waydiina muqfaala madidida muxuu ahaay dhacaan uu ka qaadaya anduftaada laga qaadaya kadib wuxuu leeyahay een saadiyo ama cali wuxuu qabaa tb uu qabaa daawada salasiyo uu ku soo qoraa sidaas oo kale markii aad xarun een daryeelka dhimirka aa imaatid su'aala lagu weydiinaa su'aala lagu weydiinaa marka waxay tahay qofka ma arkay xaalada adag ma arkay dil ma arkay dhac ma arkay kufsi ma arkay een muxuu ahaay qarax ma arkay abaar ma saameysay masiibooyinka dabiiciga ah sida duufaanada iyo waxa soo kale qofki intaas markuu arkay qofki waxa la ogaanayaa inuu yahay qof u nuglan in uu ku dhici karo dhaawacyada qarsoon kadib waxay noqonaysaa marka qofkan een waxyaabaha uu ka cabanayo maxaa ka mid ah oo symptoms-ka lagu garto qofka dhaawacyada qarsoon symptoms-ka lagu garto waxaa ka mid ah kuwa ugu caansan oo markiiba isla markii lagu arki karo waxaa ka mid ah meel baa qarax ka dhacay waad joogtay qaraxas isla markii waxaa dhici karta shock inuu kugu dhaco oo hadalka uu kugu dhigo waxaa dhici karto in een hurdada ay kaa tagto waxaa dhici karta oo kale oo lagugu aad isku arki kartaa inaad aad ku qarowdid oo habeenkii qarow aad muxuu ahay qarweysid ee kugu dhacdo oo kale waa waxyaabaha aad ka dareemaysid markii ay een qofka uu qabo dhaawacyada qarsoon intaas marka waxaa ka sii daran oo aan rabaa inaa aad ugu fiirsataan xaaladaha adag maadaama aan ku jirno qofka waxay ka saameysaa dhaawacyada qarsoon dabcigiisi dabeecadiisii iyo habdhaqankiisii ee ka saameysaa waa saameyn si dadban kuu saameynayso qofka bini aadanka ah maskaxdiisa ilaahay qeybaha kala duwan uu u sameeyey sabab loogu sameeyey iyo shaqo loogu sameeyaa jirto iyo inuu isticmaalo qeybihii uu ilaahay u sameeyey qaar ka mid ah ayaa curyaamo qeybtee curyaanta marka waxaa curyaanto saddexda qeybood oo ugu daran waa qeybta dareenka qofka waa qeybta maktabadda waa qeybta go'aan qaadashada saddexdaas qeybood qofka muxuu ahaa dhibaato ay kasoo gaartaa qeybta dareenka markaan dhahayo waana idin soomaaliyeenayaa waxa qeybta dareenka markaan dhahayo waxaan ka hadlayaa amygdala waa qeybta fight flight and muxuu ahaay fight laga dareemo kaba dhigba libaax baa halkan noo soo galay libaaxan inta markuu soo galo isagoo ordaaya uu soo galo qofba wuxuu dareemaa si qof wuu carara qof libaaxiyu la dagaala ama qof wuxuu noqonaa baraf soo ma soo qeybtaas waxaa isticmaaloysaa daqiiqadaas qeybtaadii oo dareenka maskaxda ku siinaysa qeybta dareenka marka waxay usoo gudbinaysaa xusuustii hypocampuska waxay usoo gudbinaysaa wixii ay dareentay waa qeybta xusuusta ee maktabadda camal eh qeybtaas maxaa ku jiro waxyaabihii soo dhici jiray taariikhiyan iyo waxaasoo dhan iyo wax kasta meesha aad ka xusuusatid maktabaddaa kala soo baxdaa qeybtaas way kaa saameynaysaa
qaybtan hore ee go'aan qaadashana dana way ka saameynaysaa qaybti marka oo dareenka maxaa ku dhacaa maskaxda aan sawirada marka programka la soo saaray arki doontiin qaybtaas waxa ku dhacaayo fiyuusiyada qofka gubanaayo soo libaaxi ma uusan bixin waxa loo baahan yahay qofka cabsida inuu ka soo noqdo oo xaaladiisa caadiga uu ku noqdo kuma noqonaayo fiyuusku gubanaa qofka marka waxay noqonaysaa information qaldan qaybtii maktabada ugu gudbayso qaybtii maktabada xusuus ahaan markii brain scan la saaro qofka qabo traumada ama PTSD da maskaxdiisu way yaraanay shrinkay noqonay xusuusta ka yaraanayso sababtaas marka waxa dhacdo dad badan oo dhibaatooyin tir badan arkay inay ku yaraato xusuusaha inay ku yaraato qaybtii go'aan qaadashadana maba qaadan kartaa because fuse-kii oo guban xusuustii oo yaraatay ah wax u soo gudbinayo soo qofku wuxuu noqonaa qof go'aanka uu qaadanayo go'aan markaas isaga ku habooneyn inuu noqdo laga yaabo ama soo waxyaabo badan uu noloshiisa go'aanka qaadan lahaa waxaad rabtaa noloshaada inaad qorsheysi 10 sano hadda soo socoto waxaad rabtaa inaad waxyaabo badan noloshaada ka bedesho culays ku saara sababtoo ah maskaxdii intii Ilaahay ugu talagalay culays ka xanuun badan aa kore ma dhihi karnaa marka qof kasto oo dhibaatooyinkan iyo aafadan arkay muxuu ahaa uu qabaa PTSD maya waa in qiimeyn lagugu sameeyo laakiin ma la dhihi karaa inta ugu badanaa dadka dhici karto way dhici kartaa hay-adda WHO waa aragteen 2010-kii qiimeynta ay sameysay waxay ku tilmaantay 3 qof oo Soomaaliya meel iskugu imaato qof ka mid ah inuu mental health issue qabo oo daryeelka dhimirka u baahan yahay 3 qof oo Soomaali ah qaabka ay ku qiimeeyeen kulliyadda cilmi baaristeedu way sameeyeen laakiin waxa dhici karto sida ay dhibaatada dadka u saameysayna inay muxuu ahaay qiimeynteeda ay ku sameeyeen marka qofka maskaxdiisa waxa ku dhacayso qiso waxa jirto sida qofka bulshadu ay u bedelanto ama sarjada ay ugu yaraato marka aafooyinka ay ku dhacaan oo kale ugu dhacday waddanka marka imaaday waxaan raacay gaari bajaaj aan raacay bajaajtii wiilkii ugu wada wuxuu wada xoog u wada waxaan xoog ha wadan gaa maxaa bajaajka tartiib u wada markaas uu yiri maxaa dhibaatay dhibaato maxaa aan ku yiri waa maxuu wax ka dhacay hadda dhacdo yar dhulka badan ma tagay dhulka hadaan tago soo muxuu ahaa xanuunsanaa suur waa dhibanay ka badan miyaa uu yiri adna jalq imus asine xoogisu iskaga wada isla markii aniga maadaama ahaa qof cilmi nafsiga soo bartay automatically waxaan u turjuntay saameynta dhibaatada dadka maskaxiyan ka haysato sababtoo ah qofkaas rajadiisi oo dhan waa soo yaraatay maalin walba wuxuu arkaa dhibaato maalin walba wuxuu arkaa qof dhimanayo waxyaabaha aa arkay sidoo kale waxaa ka mid ah bulshadeena oo maskaxiyan inay bedelmeen ah dhimashadii qofka waxba lama aha maxaa kugu dhaca waxaan ma wax weyn ka dhigaysaa lagu leeyahay inta qof oo dhimata ma taqaanaa maalin walba intaan ka badanaa arkay hadda koor waxaan usoo joogay waa yaabaystaa meydaan saas uga kor tilaabsan jiray war meed haddaa saan uga kor tilaabsan jirta meydkaas inay maskaxdaada aragta caadi ma taha marka saameyntaasoo dhan waxaa keenay waa dhibaatooyinka aafada ee maskaxda ay u geysatay intii marka hadda aan ka soo hadlo oo maskaxda ahayd waxaas markay ku dhacaan qofka waxaa isbedelayo dhowr wax dhowrkaas wax waxaan rabaa marka maadaama dhalinyaro ay meesha u baahan tahay ee u badan tahay inta ugu muhiimsan inaan caawa isla fahanno maadaama ay tahay wax u baahan mowduuc u baahan maalmo in la dhigo waxyaabaha ay ugu waaweyn waxay tahay qofku wuxuu noqonaa qof shaki badan shakiga ku badanaa wuxuu noqonaa qof ka fek adduunka ka arko inuusan muxuu ahaay wax la aamini karo inaysan jirin wax la aamin adduunka ma lahan inuu is yiraahdo qofka rajadiisi inay yaraato oo rajo badan uusan u lahaanin waxyaabaha saameynta ugu weyn aan arka waxaa ka mid ah qofku waxaa ku yaraanayo wax inuu siiyo concentration attention keys ama ahmiyadda wax la siiyo buugaa rabtaa inaa akhrisin waqti dheer ma akhrin kartin waxbaa rabtaa shaqo inaa qabatidaa rabtaa waqti badan ma gelin kartin
سعدي أما فمحو هاي علي واحد يعكرت وقت غير أنا كقاعدته شقائق قبل هاي هدي مسكح لاس إيه نظيف أهان لهير هدي مسكح لاس إيه دجنان لهير ووح محو هاي قفك بن آدم كه علاس إيه لكن سو باهن أجانشو محاسة أترده ودن كان وايد كلنا على وعرك وحان قدي جرمت كأبارة أنا كجرو أجارمين أنا وقر هاي جاريان صارني gaari ka asmaanad minad markuu ku qarxay saddex qof ay la saarnay saddexdi qof oo kale ila saarnay shibbadhe wilki gaariga waday madan aniga aan hadlaye wuxuu yiri roodo way dhaawacantay roodo way dhaawacantay aniga laakiinse wadanka madama aan wax badan ka maqnaa maskaxdeedii adliis fikirkeedu ka duwanaa inta gaariga saarnay wuxuu uga duwanaa wilki gaariga bistoolada dhulka uga dhacday isla markii waxaan ku fakaray amaan ila imaada oo nila dila waxaan u sheegay warbixoolada soo qab ima maqlaa waxaan kale ku fakaray inaan ilmahayga waco waxaan kale ku fakaray inaan muxuu ahaa ashahaato waxyaabo badan isku dardaray wiilashi ilaa meeshi nala ka soo bixiyo way dhaqaaqi waayeen waxay noqdeen way qaboobeen markan meeshi ka soo baxnay waa soo noqonay wasaaradda imaanay dadkii inay wax dhaceen baa adaas sheegayay cidna kala jecel ma leh warmanooshiin alxamdulillaah هر أسقلا لير شقدينا شقوين كيدات كيسك وطان أنا جو ودن كوا كل عصبة هواي يا أبوي وحنا سينا عيل أتيشن ملا واحد عادين مركة أنا جو مدام وحنا أنفع سنة هذا إيسي سامينيس سامين تدو أقو بدنت وحنا أسقو أرك مال مي حاس أدن وحي كدم بيه وليس هيج إنه أدو بطي برودكتيفيتي هيج أدو يراتي بدا مركة عن تغو oo biyaha badaas aan muxuu ahaa aan dareemo in sunta waxaan la marta oo habeen qiiqi ah wuxuu ugu soo baxay ilaa aan galo muxuu ahaay in xaalad aniga maskaxdeeda aniga dib u arko ama saan raadiyo dad muxuu ahaay aan kala hadlo oo waqti ay ugu qaadato sidoo kale in dadkii fursad u maysan helin inay baxaan hooluhoodii iska wataan qofkii markaa wixii dhaqan ahaan u saameeyay xaaladii kama u dhaxbixinay waxa dhici karta qofka maalintaas qarxa iyo dhibaatooyinka ay ku soo dhacday culayskii uu ku reebay dabeecadiisa in isbeddesho xanaaqa badnaanayo isticmaalka doorogada badnaanayso waxa badnaanayso in muxuu ahaay qoyskii burburkiisii iyo muxuu ahaay isfahan waagiisii inuu bato sababtoo ah xaaladda adag uu qofku markaas uu ku dhex jiro marka waxay naga saameysaa qaabab aad u weyn si shaqsiyan ay noo saameysaa si qoys ahaan ay noo saameysaa si qaran ahaan ay noo saameysaa sababtoo ah shaqsiyan waxay kuu saameynay maskaxdii hadday qaybo badan ka curyaantay ee adigii aadan fikirkaagii fogaa aadan waxba ku isticmaali karinin ahmiyadda waxay aasiinaysa ee kaa saameysay dabcigaagii uu isbedelmay ama si sida kale ee muxuu ahaayey u baahan sida degdeg ah oo clinicalka oo qofkii habeenkii qarawgiisa u badan yahay hurdadiisii ay yartahay oo ay kale ay ka saameysay waa shakhsiyan kugu kooban tahay laakiin saameyntaas qoyskii ay gaarsiinay qaran ahaan maxay nooga saameynaysaa ama smuxu ah nation ahaan way naga saameynay sababtoo ah waxay nooga saameynaysaa waxaad arkaysaa inaan maalin walba ka fikirayno meeshii duntay inay dadkii ay dhistaan wixii iyo dhibkii qofkii se uga hortagaa ka hortegista inay la yarta kadaba tegista inay badan tah curinteenii inay yarta waddan waxaan nahay dadkiisa dad aad u qiimo badan aad u maskax badan inay aan nahay laakiinse haddii dhibaatooyinka aan ku jirno maanta aysan ahaan lahayn xaaladda ani waxaan isleeyahay soomaali badan oo dhallinyaradeeda wax soo saarkooda aad u badan yahay maskaxdooda u shaqeysa in la heli lahaa marka daaweyn uu leeyahay qaybta daaweynta ah waqti dheer u baahnaan doontaa laakiin sida aad ogtihiin oo kale cudurada dhimirka qaybna daawo waxaa lagu daaweeyaa hadal qaybna waxaa lagu daaweeyaa daawo qaybta daawooyinka waa taqaaniin oo qofkii kaniiniyaa loogu talagalaa la siiyaa cudurkan marka gaarka ah ee PTSD ee dhaawacyada qarsoon ah wuu ka mid yahay cudurada kaniiniyaasha loo qaato laakiinse dadka intooda badan kaniin uma baahnaadaan waxay u baahdaan counseling kana waa sida aad qaarkiin aa ogtihiin counseling ma ahan
qof saaxiibka oo aad la tashanaysid ama si talo ku siinayo waa qof si cilmiyana kugula hadlaa oo sida kiniinig oo kale daawo adiga kugu habboon oo hadalkaas ku habboon su-aalo ku habboon uu kaala hadlaayo adigaa marka isfahmaayo adigaa marka muxuu ahaay hore uga sii soconaayo qaabka ugu loo daaweeyo ee psychotherapy-ga ah ee u isticmaalaan. Waa mahadsantihiin. Inta kale waxaan rabaa inaan idin siiyo fursad su-aalaha. Waxaan rabaa inaan videogii aan daawanayna ku noqdo. Inta badan waxay ka hadlayeen in mental health-iga uu yahay wax jira, dadkana loola dhaqmo si ka duwan sida hadda aan loola dhaqano. Laakiin xaaladda dhabta ay jirto waxaan u maleynayaa inay ka duwan tahay saas. Soomaalida lagama dhaadhacsana wax badan mental health inuu jiro. Aniga waxaan u shaqeeyaa wasaaradda dhallinyarada sportiga. Waxaan hadda dhow qornay siyaasadda sportiga youth policy-ga. Youth policy-ga qayb ka mid ah waxaa ku jira fayo-qabka dhallinyarada. Marka waxa ugu horeeya ee yimid waxaa ka mid ahaa mental issues-ka. Dhallinyarada inta badan waxay dhaheen anaga muslimiin baan nahay, qur-aan ma akhrinaa, you know, stress ma qabno. Oo way ka soo horjeesteen inta badan in service loo sameeyo dhallinyarada wax badan lala taliyo, psychotherapy wax badan in dhankaas laga saacido. Marka ma islihi inta badan waan ognahay mental issues-ka in Soomaali ahaan uu jiro. 10 sano ka hor baan scholarship helay. So, inaan psychology barto. Choices badan baan lahaa, so aabe baan la tashto, waxay rabaa psychology or any other, kaas baan aan rabaa inaan barto. Marka suu yiraahdo psychology baratid adigaa baalanee, you know? Wixii yiri engineering baro, so kiisii baan raacay. So inaga nagama dhaadhacsana wax badan mental issues-ka inuu jiro. Mana jiraan service badan ama haddii xataa la helo maxaan ku dhahaa dadka laga dhaadhiciyo looma hayo service oo saas sheegtay qaabka loola dhaqmayo. Marka ma isleedahay waa loo baahan yahay in service-ya noocaas dadka bartayn aad bay u yaryihiin ba hadda. Qofka ugu horeeya bartay psychology aan arkaa tahay. Sidee ayaan u horumarin karnaa in dad badan aan ka dhaadhicin inay bartaan dalkeena ay wax u qabtaan? Waa mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiinba marti sharafta. Si aad iyo aad u weyn waxaan u salaamayaa diktoorada barnaamijka aynu martida ugu ahayn. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa astaano barnaamijkan sooca ah ama unika inoo soo agaasintay. Runtii waa barnaamij qiimo badan. Mawduuca waliba ay diktoorada dul istaagtay traumada. Runtii waa mawaadicda ugu muhiimsan baan u maleynayaa in imika laga hadlo. Waxaa soo raaci kartaan filaya iyaduna aad u muhiim in laga hadlo istigmada. Oo aan u maleynayo inkastoo dhallinyartan dambe jiilkan dambe ayna sidii dadkii hore ahayn oo awareness-koodu uu yaro macquul yahay wax bartaan wax la socdaan. Laakiin haddana weli waa dareemaysaa in wax ka yar qaldan yihiin Soomaalida oo awareness badan ay xagga uga baahan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, maalin dhaweyt waxaa jiray wariye soo dhigay gabadh suicide sameysay Turkiga. Then waxaan sii yaro fiirfiiriyey commentiyada, ma ogtahay commentiga wax badan markaa kasoo bixi karaya. Runtii mar waan nahay, mar waan u garaabay dadkan inayna wax awareness helin. Waxyaabaha tooska loo abaaray waxa kamid gabadhaha shaqsiyadeeda inay tahay shaqsiyad psychology-ga baratay. So eediga horese la saaray waxa weyaan inay psychology-ga intay isku qaaday, psychology-ga ay ku waalatay. Oo halkaa fahan kasoo baxaya uu noqonayo markaa psychology-ga inuu wax waalan yahay qofka bartaana qof waalan oo maxaa ku dhahday ku daay u yahay. Runtii waa istigma aad weyn. Anigu dabcan waxaan nasiib wanaag ku jiraa dadka psychology-ga bartay. General psychology baan anigu bartay, laakiin bilowgii ilaa iyo dhammaadkii intaan waday aniga qudhayda wax weyn ahad baa maxaa ku dhahday oo dareemi kartaa. Laakiin dulqaad badan iyo samir badan baad u baahan tahay. Halgan kuna soconaya insha Allah, awareness kuna soconaya. Waxaanan aad u bogaadinayaa cid kasta oo barnaamijkan wax ka qabata, cid kasta oo waxa weeyaan soo jeedisa, iyo cid kasta xataa kasoo qayb gasho danaysha oo dareen badan runtii u muujisa. Waad mahadsantahay Diktoore, so aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan. Horta waxyaalo badan aad sheegaysid oo hadda markan aad ka hadashay, magaalada waxaa u aragnay dad badan oo aad iyo aad arrimahaas ugu dhibaysan. Ani waxaa arkay gabar gurigooda kasoo bixi karin maanta. Markii dambe aan weydiiyey oo aan dhahay maxaa guriga ma ka baxdid oo iska joogtaa, waxay dhahday
سيدي ويلو كلمني سي جلاد دفينو ودفدي دادي سكوشي بسا ادي then انا مسكوشي جروغر هادي سيدي دغفو الفدي سي كانو يمجن مكا بانكو صابع هلبو بانكا يلمكا صابع هدي وكا هون مالا and صومالي انا غدانا على ماركنا قصر قصر يسكو دافينا وعز عدواني وعدب مالا لكن it affects us and سيدو كالي maano walba isbitaalada waa aadna hadii kelidana laga qabta hadii beerkana laga qabta meel walba ee toorisada markaa waxa weydiina sidee qofka hadda markaa arintu sheegay oo kale istigmarka looga ilaalin kara oo hadee markuu qofka cadeysto inuu markana dib xanuunka dhimirka qabo aan xafadii oo dhan ama dadkii oo dhan ama bulshada oo dhan looga dhex saarin oo la dheeyo ninkan waalay iska ilaali ee maruu markana kugu fakan kara sideen loo dhihin oo arintii inay jirto oo dhalinyaradii markana qofkii hadii lagu ogeeyay inuu marmar qaar kiis anxiety oo kusoo kici karto marmar qaar kiis panic attack oo kusoo dhici karo marba markana wax uu wax yar markuu dareemo uu isgalaayo hadii la arkayo sidee markana copy mechanism oo yar yar dhalinyarada loo bari karaa sideena markana stick marka looga saari karaa thank you assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waan ku salaamayaa walaal waan ku faraxsanahay inaad caawo mowduuc muhiim ah oo bulshadu aanay aad uga hadal badanka aadna lagu baahan yahay runtii aad soo jeedisay waqtigaagana waan kaga mahadcelinayaa iyo inaad khibradaada nala wadaagtay dad badan oo Soomaaliyeedna ay daawan doonaan oo ay wax ka sii faa'iidi doonaan Soomaalidu waa dad cajiiba oo qofku isagoo xanuunsanaya jir ahaan physically buu wuxuu ku leeyahay bukaan socod baan ahayo iska shaqeysanaya howlihiisa iska wadanaya dadka kale ee xoogaa laga dareemayo xitaa in ay xaalad nafsi ah ku jiraan oo psychologically aanay sax ahayn waxa magac baa lagu yaraa waxa la dhahaa waalida dhaqanta weey qofkaasi marka dadka badankoodu waxaad moodaaba in aynu xaalad noocaas oo waalida dhaqanta aynu ku jirno marka waxaan rabaa inaan su'aal ka weydiiyo waxaanu ku noolnahay dal hadda kasoo baxaya dagaalo iyo waliba dagaalo sokeeye iyo kuwad diimeed iyo boqol nooc oo dagaala anigu muqdisho hadda lix sano aan ku noolahay oo lixdaa sano inta gaadhay baan hawl yarayn marka dhalinyarada kale ku kortay oo muddadaas in ka badan kusoo nooleed markaan wareysto anaaba second hand trauma ama trauma gacanta labaadabaa isoo gaadha marka sidee loo samayn karaa post civil war trauma healing waxaanay dhahaan oo qof dadkan bulshadan si guud baa xanuunkan u wada hayaa qaabkee dawladdu uga faa'iideysan kartaa oo iyadoo khibradaha dawladaha kale leegay sida Rwanda oo kalaan arkay barnaamij ay sameeyaan oo guud oo dadkiisa meesha wixii ka dhacay ay soo gaareen la isugu keenayo la sheekeynayo la iscafinayo dadkii wax sameeyay ay cafis weydiisanayaan dadkii kale marka barnaamij noocaas oo kale misleedahay waa u baahannahay xaaladda hadda lagu jiro sideese loo fulin karaa oo dawladda maxaad kula talinaysaa oo mahadsantahay أفرت سؤالات مركورة عن قبلنا سأن هرأوسي ونو سؤالها كلنا دور فضا قعمة تاجين إن سؤال شا بايو وحام علينا إن حي أدو لحرير تا بهذا اللقب إن دتك أديار سنة أما أطوى برنا إن سيدا أرنتا محلوقة قبلنا كانوا أنا جو حان لي هاد ما أنت هدي أن أبا هنو إن أختار أدنو سومالي دقاتير تأدي أقبلني أقبلني وهلي أختار لكن waxa aad helayna waxay tahay psychiatric psychologist and clinical social worker iyo counselor afartaas ay u kala baxaan psychiatric door dhaqtar waa laga helaa oo dhaqaatiirta daawooyinka qora ah laakiin psychologist Soomaali barata ma jirtaa haa wajirtaa way badan yihiin ma u badan yihiin wadanka gudahiisa ma badna wadanka gudahiisa in laga helo waa laga yaabaa waddanka dibadiisa u badan yihiin waxaan u baahanahay marka waddan hadaan rabno inaan dhisanno waa inaan bulshada dhisno waddanka dabaq la dhisay iyo muxuu ah guri la dhisa ma aha waa dadka dadka inaan dhisno hadaan u baahanahay waxaan u baahanahay psychologist iyo counselors iyo clinical social worker badan inaan soo saarno social worker qayb kala duwan uu leeyahay laakiin marka qofka clinical ahaan u sii aado waa muxuu ahaa daawaynta uu ka qayb qaadan karaa inkastoo ay uga badan yihiin oo mid walbaba hadii aad gooni u sii baratid caawa
oo marka aad guriga tagtid aad cilmi baaris ku sameysid psychiatrist wuxuu sameeyaa oo uga duwan yahay psychologist psychologist wuxuu uga duwan yahay counselor counselor wuxuu uga duwan yahay social work wa arkaysiin marka waxaan u baahanahay dhowr milyan oo dadka dhimirka ah inaan maxuu ahaa waliba psychotherapy-ga ku daaweeyo kuwa hadalka ku daaweeyo adduunku waa laga guurayaa in daawo la qaato marka in inta qofka uusan gaarin xadka uusan ka bixin in maxuu ahaa psychotherapy badan aan helno waddanka Mareykanka oo kale markay ka dhacday 9/11 oo kale markay ka dhacday inta dhaqaatiir dadka daaweynaysa inta dadka maxuu ahaa psychologist daaweynaysa tiradoodu way isla ekaayeen badanaa markaan ka shaqeynayo waddanka Mareykanka oo kale xarunta aan joogay dadka ugu badan oo noo imaado waxay ahaan jireen looyarada dadka bangiyada ka shaqeeyo dadka shaqooyinka waaweyn oo maxuu ahaa mas-uuliyadooda badan tahay noo yimaadaan ma aha dad qarax inay ku jireen ama se dil ay arkayeen laakiin se daily stresskaas ama soo waxaas ay la maxuu ahaa culayskeeda aysan qaadaynin ee badanaa daaweynteeda soo doonan jireen because qofka mararka qaarkood shaqo hadday ku sugeyso oo qofkii madaxda ahaa shaqadii kaa sugaayo oo aad sameyn la'dahay waxyaabo waxaa ku dhaco panic attack oo kale qofkii inuu dareemo inuu naqaska ku dhagaayo inuu muxuu ahaay dareemo dhimo rabta uu is yiraahdo gacmaha inuu ka dhiido oo kale marka waxyaabo badan oo muxuu ahaa culaysyaha jiro waxaa jiro depression-ka caadiga ahaa anxiety-gi oo muxuu ahaa walwalka ah depression-ki oo qofkii dhacayso inuu qofka sariirta iska saarnaado inuu rabo inuusan wax qaban uu rabo oo kale marka way tiro badan yihiin marka tiro intaas tirada badan oo dhan qofkii shaqsiyan muxuu ahaa productivity-gisi performance-gisi inuu si tayo leh wax u soo saaro maadaama ay la xiriirto aad ay muhiim u tahay dhinacan kale ee aad ka wada dhawaajiseen oo walaalaha kale ay ka hadleen oo stigmada iyo arrintan in laga hadlo muxuu ahaa laga wacyigeliyo dadka ay tahay waxaan u maleynaa caawa safiire idinkaa ah meelo badan ay ka bilaabanaysaa in at least intiina haddaa caawa ogtihiin oo in kale la sii gaarsiiyo iyo inta kaloo daawanayso waxaan u maleynaa fahamkeenna wuu badanaa laakiin meel un inaan ka bilowno waaye arrinta Rwanda oo kale waa Rwanda aaday ugu guuleysteen inay sameeyaan shaqsi shaqsiba yeeso u sameynin laakiinse waddanka muxuu ahaay in massive muxuu ahaay in trauma healing loo sameeyo kale waxyaabahay ku dadaaleen astaana insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa maadaama arrimaha bulshada ay qayb weyn ka qaataan in arrinta mental health-ga in dadka la gaarsiiyo qayb weyn ka qaataan qofaga antaaga okay bismillaah irrahmaan irrahiim marka waxaan umad aan lahayaa ilaa subhanahu tacaala meeshaan nabad aan kulmiyay sidoo kale astaan TV oo barnaamijkan soo agaasintay iyo tutorisada aad amaasantihiin intaa kadib waxaa rabaa inaan su-aasha weydiiyo maadaama laga hadlayo mental issues ah soomaaliya markaad joogno waxyaalaha waxaa jira shacsan iska ah oo sida waxyaalaha ay dhahaan jiinka iyo isha iyo wax lamid ah dad qof laga dareemahayo magaas ama calaamadaha heesto ee xanuun inay calaamadihii dhimirka tahay ama nafs ahaan u jiran yahay in loo fasiro in la ilaastay ama waa la xasday ama waxa la leeyahay jin ayaa ku dhacay wax ka baxsan dabeecadda ama najirka in loo fasiro marka aqoonta culumta aada baratay psychology-ga ah maxaa yani fikirkaas aqooneed ama fikirkaas wacyigaas bulshada ay u fasiraan iyo xaqiiqda cilmiga ah maxay ma jirto suurtagal ma tahay in qof jinni inta ku dhaco iska qaadiyo by the way weliba ada xarumaha dhimirka dadka aada waxaa ka badan xarumaha kale ee cuudka lagu sameeyo cilaajkaas dadka aada ka badan tirada markii la fiiriyo aaday badan yihiin marka maxaa waxaa sabay rotasad musanta alahada jinka sixirka isha diiniya waa waxaan ognaa waa wax jiro laakiinse maxaa inta badan dhacdo inta badan waxaa dhacdo intaan waddan ka shaqeynayay cudurada ugu badan oo soomaalida qof haddii lagu keenayo waa marka uu gaaro xaalad aad muxuu ahaa qiimeynteeda uga baxsan tahay xaaladda caadiga ah ama tiiraanyada ka duwan tahay amase PTSD-da aan kasoo hadalnay cudurka marka waxaa ugu badan schizophrenia ama bipolar schizophrenia qofka muxuu noqonaa qof wuxuu arkaa waxaad adiga u jeedin uu arkooyaa muxuu kaluu noqonaa wuxuu maqlaa dhawaaqiyuu maqlaayaa
مركا قار وحا كو دحدو قفكاس انو قف دغالما نوقدو او غان كادل او سميهو وحا كو دحدو قف ان انو سوسودو ربو اما سفريهيسا او سان دحو او كلي ان ارينتاس مركا مركو غارو بدنا وخي سوماليد دحان قفكو وا ليغا سخري اما الى كو دحداي اما سجنا كو دحاي حرم حاسا لغيا قفكي حرمهي ان لغيناي قران هدي لا سارا قران كو خلبو داوي ان قرانك وا هدى وشفاء وا اغنحي at the same time لكن سي حالد جيرتو waxay tahay adu dhikar kugu dhaco kaniin aya lagu siinaya oo dhigaaga inuu dajiye marka waxa loo baahan yahay qofka walaalka ah ama soo walaasha ama se eelka ku ee arintaas ee la soo daristay wax ugu horeeyay intaadan ku sameeyay inaa xarun geysid ama se wax kale la raadiyo quraanka mar walba raadi wadaa waxa kale u raadisa ilaahay isaga cilmigana baray in qiimeyn lagu sameeyo in arintiisa la xariirto arimahan maskaxda ku dhacaayo dadka adduunka joogo waa ku dhaca cudurkan kaniiniyaal ay ka qaataan qaar koodna waxay qabsadaan oo dad waxay noqdaan shaqeysan karaan iyagoo cudurkan qabaan naftirkooda een psychotherapy lagu daweeyaa medication lagu daweeyaa qofkii uu socon karaa mid kale oo ku saarto waxa taa bipolarka marka xaaladiisa qofku wuxuu dhaxeynaa laba xaaladood een marna wuxuu noqonaa qof oo irkaas maraayo wax ka energy badan leh malahan waa qofku wuxuu qaadanayaa riskiye badan oo qaadanaa qofaan daroogo isticmaali jiraan daroogo iska bilaabaa gaari haduu wado waxa laga yaabaa gaarigaas inuu si speed oo u wado yaani dhaqan aan lagu arki jirna qofkaas lagu arkaa ma xaaladaas markuu ku jiro waa bariye socone haddana hoos u soo dhaca qofkii wuxuu noqonaa qof mudkiisii xun yahay xanaaqsan gurigii joogo waxba aan qabsan karin cuntadii oo kale muxuu ahaa abateed aan u haynin een waxyaabahaas kala duwan oo dhan aan lagu arkayaa qofkii marka dadku waxay la noqonaayaan hebl isbeddel badan ah la leeyahay marka in waxa dhici karto qofkaas ilaa isbitaal sax u ka helaayo dhibaatoas uusan ka bixin kaniin aan la siinin waa waxa wacyigelinta uga baahanahay waa wax ugu badan oo Soomaaliya qofka maskaxiyan hadii saameyn lagu sameeyo gaareeyso ay muxuu ahaa ku dhacdo een erig waxa ku soo haray waxa u maleeynaa erig waalima isticmaalin afkeygana waa ka ilaaliya waalima isticmaalin ma aaminsani erig in muxuu ahaay een cudurada dhimirka ay taa waali waa qof u baahan daryeel dhimir xataa ma ahan xanuun dhimir waa daryeel dhimir u baahan yahay sida in jirkeena nadaafada ugu baahan tahay hygiene ugu baahan yahay oo kale meel un bay noo kala taagan tahay ma ahnay anaga oo dhan qofba meel bishiisu wuxuu u baahan yahay inuu maskaxdiisa nadiifiyo maanta oo dhan shaqo tiro badan oo culays badana ku jirtay inaa caawa hawo soo qaadata u baahan tahay hygiene ka mid tahay maskaxda aad siinaysa ama nadaafada aad siinaysid abaayo waxay ka dhawaajisay arrimo aad u muhiim ah oo xaqiiqda ay soo xusuusisay qofka dadka markay qabaan dhibaatooyinka iyo culayska tirada badan markay arkaan badanaa waxay u soo bedelantaa somatic disorder oo qofka in si jir ahaan ah uu u dareemo physical inuu cudurkii u dareemo badanaa waddankeena waxaa ku badan dadka ka sheegto dhaqaatiirta hadaa tagta neerfaha xanuuna qaba meeqa qof oo waaweyn aa ku aragtay neerfaha ay xanuunayo neerfa xanuunaa qabaa madax xanuunaa qabaa hurda la-aana igu dhacday dhiikarka sokorta stroga intaasba aada ugu badan yihiin waa qofkii culays tiro badan oo maskaxdiisa oo xamili karin baa waxay degdeg u keenaysaa in ay ku dhacdo cudurada kale ee muxuu ahaay caafimaadka guud naga saameeya oo kale marka waa wax dhaca waay okay asalaamu calaykum aad sare soo kusalaamay magacaygu waa Maryam Buule waa ku faraxsana horta caaw inaan ku barto wax su'aal ahna ma qabo just waxaa rabaa wax yar inaan oo aan ogaho ka warqabo inaan ku darsado ani horta child psychologist ahay waxaana ka mid ahay Somali Mental Health Association oo hadda dhow aan launching gareynay almost waxaan ahanay 30 qofood oo ka kooban psychologist, psychotherapist, consultants iyo social workers oo ka wada joogna waddanka qaarkeena joogo ma badnin laakiin
هذا وأس أرورسنا وحن رجينا إن واحد بدن قبنا عاوا كله وحاجري برنامج لغو مجاوى self discovery أو قبلها لغو تلقى لسيلفر لغو قبناي مرك ذلك دلنيرتين قار أصون نقضي وعودنا وحن رجينا إن هذا سؤاله لقودن إن أذيك كميت هاي أحمد كميت هاي إن عن إيه تيم ككلب إن أسكو تكنو أو عن mental health ka si good eh wax loo qabto because su'aal badan ay jiro problems badan ay jiro anaka hata yani oo psychology ga barta hata every day yani noloshan aku jirtid waxa way saameen badan ku geelane oo mahalladaha trauma badan la kulmi especially had somali aku nolnahay marka problems badan way jira and insha Allah waxa rajaynaynaa ina oo ka wada faa'iideysano waxaan rajaynaa adiga inaan si fiican ku sii barto insha Allah oo aan ان بسم الله الرحمن الرحيم دكتور ما سنتاي بشن اكتوبر وحا لا حسا وعي جلينتا حنودا ديمركا ان وركا وين كما هنقنا ان برنامج كان رونتي نو قبتين ان وحا اسلاي هي حالدان كو جيرني اي دغالد او كلي ما سببايسو ان دروفahan marayno bulshooyin ka bilowga ان حضارد اهان يا اقون اهان aan abirida dareenku muhiim aha qofku markuu ninkii Maslow hierarchy markuu sheegay qofku markuu baris iyo nabad raadinayo inta badan dareenku qiibaagtiisa kama laha aan markaa waxa isleeyay mushkilada in haysta hadda ugu weyn wax weeyaan duruufti inay meelaha qaar soo fiicnaanayso ayaad moodaa xataa hadaan ay surun ah u fiicnaanin bulshada isku furan qofkii yada xaaladiisa adag tahay laga yaabo inuu Muqdisho joogo oo oo mataqanaad ee qoysdan yar ka soo jeedo waxbarasho fiican uu san helin ba wuxuu helayaa exposure uu dunidi kula falgalo marka xaaladii uu ku sugnaa iyo baahidiisi ba aad u kala tagaya marka meelahan isleeyay xanuunadu aad bay u badanayaan dunidan haddana materialism iyo maadadu aad bay u badatay qofkii yaraa anaga markaan koraynay oo kale wax laga yaabaa wuxuu qofku u baahnaa aad bay u yareeyd oo qofka hadii ilmaha yar xabidnaa calaasiyo yana faraxdaba laga yaabaa hadda ilmihi yara wax ka farxin kara waa bay adag yihiin ba wax kasta aad siiso dhar iid macnaba uma sameeynaayo ilmihi yara iPad bo haysta macnaba uma sameeynaayo ilmihi nooca aha ayaa waxa korinaya waalid ku koray duruf adag oo dareenkiisa waligi la cabirin dareenkiisa la dhageysan qiimaba aanu agtiisa aanu kala hayn marka waxa isla xaalad kala guur ah oo aynaan waxaan ay caruurteenu marayaan ama inagu aynu marayno aynaan aqoon u lahayn kuna baraarugsanayn qofkii laga yaabo inuu ka hadlana si fudud leeyahay qofkii jinba haya ama waa la sixiray ama waxaan da xiriir bal lahayn ba qofkan wuxuu dareemayo doktor waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxa jira personality psychology iyo social psychology in qofka dabeecadihiisa iyo gurigu ku koro iyo waxyaabuhu dhaxlay miya la qiimeynaya marka xaaladiisa nafsiga la eegay in la qiimeeyo keeba muhiim ah mise duruufta bulshada uu la nool yahay salaan magurigu ku koray waa muhiim ah mise bulshadu ku dhex korayo ayaa tixgelinta la siinayaayo oo muhiim noqonaysa runtii wax badan baan barnaamijka ka faa'iiday waxaan isleeyahay intaan talaabada la qaadin oo dhakhaatiir badan la helin waxa ka muhiimsan dadkii lagu dhiirigeliyo qofku inuu ka hadlo dareenkiisa iyo wuxuu dareemayo waalid oo nacamti wax badan bay waali isku nidaahnaa inagu laakiin halka ugu dambeysa haddaynu nidaahno waali wax badan oo u dhaxeeya jira waxaan isleeyahay mana qof Soomaaliya oo traumadu waa xanuunka ugu badan isleeyahay dadka way haysataa attention deficit ka kamida xanuun badan oo nafsi dadka Soomaalidu ay qabaan ba jira laakiin in laga hadlo wixii wax caadi ah loo arko sida laftu haday jabtaba aynaan u qarsanin ama haday ma aragtay kaliina xanuunaysa aynaan wax weyn u arkin inay naftuna saas oo kale u xanuunsato wax caadi ah laga dhigo ma aragtay stigmada laga saaro waa qodob muhiim ah astaana ma aragtay mowduucdan inay wadaan oo aad loogu celceliyo libana iyadana waan soo jeedin lahaa aadna oo mahadsantiin aad ugu faraxsanahay waa muxuu ahaay waxa ogtihiin qaybtan psychotherapy ee dadka lagu daaweeyo qofka dhaqanka luqadda oo qofka markaas ku daaweynayo waa inuu aad ugu fiican yahay
ويقانو او كل جرا كومبيتنسي اي جرتو ودن كان مركا امادي انيغي او وخي وخ برشديدي او دن اي هاد وسترن ثيوري وخي او قادتي مده دهر ان ان فهمو سيده او فيعن او قف سومالي ان داوين كرو مركا كدب وخان غو انسناي ان هيئه ماندق منتال هيلثي ان ان قدرنا توبرو قفك حتى اسغي او وخي سو برتي او قربيه كو سو برتي اما ملكستو اما السودان كو سو برتا اما تركا كو سو برتو مركو يماده هلكان سيدو وخي او بدلي كرا دقنكي يا دينتي او طبقي كرا او قفكي او غدا مخو اها انو ان داوينتي سي اي اي او نقطو وخ مخو اها وخ ترايو سيدو او غا فايديسن كرا مركا ارينتاس وا كو كلا فايديسن دونا ان شاء الله ان سؤاش كو خيتو وخي اهد عيالك ير يرك اه دباتدا اي اركان يا والدينتا دورك اي كوليهين مد واب اوغنا هايبا او حالدي ظروفتي ادكيد او ودنك او كجري لكن سكور عنقاقي اجعلات اي اكوريني سي اي مستقبلك اي لربتي هدا اديقي كور عدراد لمركا كوريدين سيب اكوريدين محو اهاي بي تي اس دي اما تراما ما اميني كرتا انو والد سا سمينا يا ان عنق اديق اعلى الشي اد كوريدي كرتا عدرك لمركا محو احنو نظر لمركا او اد وليبا قيبتان محو اهاي بوست رامارك ستريس ديس اوردر اديق اوكيني كرتا سوو كيني كراوا سما وحو كيني كرتا وحي تحي المهاس مركي اي كرايان والد كوا ارغتن المها لبا عنوغا دشاي عنوغا وحا دحي كرتا انو اد مخو اه وخبرشد اوو فرفرعون يحي عنو كانا وحا دحي كرتا عنو اسكا خلص انو يحي حدي اد المهاس ايغو ير اد كو بلودو انا عنوغا وخبرشد كو فيعن او كلي امر ولب تراي ورهبل كا فيعن دقن يهو فديت بان قطي وحال من برتين اديق والد اها وحربتا انو عنقي مخو اها عنق فيعن او نقدو لكن عنقي مسخخيسه سامينه سو هادلكاس كلها ليست المها مسخخين وي سامينه ساكو لبو دلك المها ان دلنو دباتوين مسخخين او غيسني ما دحنا وليسك مسخخده مخو اها دعوعيه قرسون وحا لا قادا قفك اما انو دل اركي اما لا دلو اما سي محو اهاي دع اما قرح وحيابهاس اساغو يو يرا المها وحان كو بلنا دل حداف اه ان لا دلو والدك وحا او يالان والدين ير يراتين شقه تر بدن او تعلو قابك عنقا او لا حليسين قابك او لا دقميسين قابك عرفت ان او كورسين شقه بدن اي كاسوغي هدي اد انت سمينا برشده دبعتد اي كو جرتا قيب كتا ان لو براروغا وا وحا كاغا دران المها دوكسيان جيسنا معلمين تدوكسيجا توابرة بكوقعتين بدلك المها دوكسيجا اللي قد دلها يمسكحية ويسامينة وانا لسوود الدلي مصح سند مقل دانيت مكاسي قصمايين وسؤال كلا سامين من ريبي ساع وريبي اما الحداك ها هاتو اما الاقن كاقو نوع كلا ها هاتو ان الهي ان حريستين كفا كدان والا قيابا لكن سقف كاس اداد اسكترد بدن ايران تو سو اركو كلي وي سامينيسا تيدا كلنا مخو اهي غوريغا وحان اوغا تغنا دد قرابه اها اوغا تغنا كا ورقب قويسكاغا مخا كلو عنوغا سامينايا دقنكا هويدي ابها اسكولا دقمان حداد سوغي كرينين حاسكاغا اما سو اوديغاغا ماركا اسلا حدليسان امسا اسكو حناقسنتي المها ان اسكلا تغتان ee ahortooda muxuu ahaa ilmaha aad wax walba isku dhahaysiin saameen maskaxiyane reebe waxa qayb ka tahay in cudurada maskaxda qayb ka mid ah ilmaha uu keenayso cunugu uu ku korayaa waxay ka saameeyeen guurkiisa dambe waxay ka saameeyneysa qofka ee muxuu ahaay oo nolosha la wadaagi doono haduu wiil yahay ama iyada ay nolosha la wadaagi doonto qaabkii hooyadeed lagu la dhaqmay ama aabihiis cunugu lagu la dhaqmay saameen dambe ku reebeysa marka waxaan dhahayna complex trauma waa wax wacyi gelin badan u baahan iyo in laga taxadaro in iyadii waalidki ay dadaalayaan hadana ay ilmihi inay dib u keenayaan in kale in la ogaado su'aasha baa waxay ahayd in qiimeynta lagu sameeyo personality disorder iyo psychological disorder psychological kii ama ka dhaxbixilana laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa jiro in intaas oo cudur oo kala duwan oo personality disorder ah
انتي سوشيال كدتك لو قولي هو كله دتك محو هاي ان محو هاي ان اسلا صحن او كله او ناركزيزم كقبا او كله نوعي بدن اللي هين مركا سيكو ثيرابي سيشن ا ايماتيد قيمته وحا لو سمينايا بيرسوناليتي ديس اوردر كاغا سيكولوجيكال ديس اوردر يو انفايرمنتال حالده اد كو نوشا بيئه اد كو نوشا مسكحيين سي اساميسي مسكحيين محو هاي ان عدرات عاديه مسكحده كو دحو كيميكال امبالانسيغ اه سيده محو هاي اي كو ساميين دقن اهان يو سوكرس اهان ساميينته محو هاي اي ارينتا حد كو هيساتو اولسكا اه اي كوليدهي يو قف كان دبعيا قف وحنوصن ميا دبعيا والله حنوصدا حنونه لداويه او دبعيا هاجرو يغون لداوين كرنا محو هاجرو وحاجرو ان حنونه دبعيا ددك كو دحو بيرسوناليتي ديس اوردر كا اه ان او كانت ددك ان نوقدان دد او فايلنت اه اما دغال بدن اما سدروغوين استعمالو اما سي ان دباتوين بدن دنبيال واوين غلو ان كو دحان جبرا كان تاغي ساعودن السلام عليكم مامي آذن كو سلام يا أستانا شقونا كسنا هيسان وانا لو باحنا مداني مد كبضن بينا نفهنو لابا وحان وذي اون ربينا شاقو مدوا سؤال ان ربينا كويديو مدنا ووح شخصيا اني وحان كفا ايدي يو سيشونا ذا قارمر كان كقيب قلاي او اني نفس دي دي اللي سيناي mid horto waxaan hay Soomaali markii la dhaho waxaan faquuqnaa qabiilada iyo bulshada maxal dhijiray dadka laga tira badan yahay oo shakhsiyan aad dareemaysid markii maanta lagu dhaho qabiilkaas aad tahay ama ma reer qurac aad tahay reer qansax aad tahay awood u malihid maanta inaad hore u martid talentigi markaas aad lahayd xataa ay qarsoomayso misleedahay ka dhaqtar ahaan in aan dadkaas oo kale ay u baahan yihiin in session oo therapist loo furo misna la dhiri gelin karo hadda sida dhacdo kale to ciyaartayaanka Soomaaliyeed ku hadda soo baxay oo shaqo wanaagsan sameeyeen wiil kamid ah qabiil gaar u ahaa qabiilkiisa waqti u talentigiisa rabay inuu soo bandhigo dad badan faquuqayeen oo xitaa ay kamid yihiin ciyaarihanada ayaga ku dhex jireen college ko kale to waxyaab badan oo kala kulmay si uu wax walba u sameeyana uu rafaad badan iyo dhib badan ka soo kulmay xataa maskaxiyan ay damage gareeyneysay kaliisana aysan ahayn bulshada badan inta badan ee dhalinyarada qaar ku heeso both rag iyo dumarbo maanta markuu heerka soo gaareeyna qof walba jecel oo qof walba waxa waye we are so proud of him markii runtu laga hadlo si loo fiiriyo shalay tagdashiisa aad u dhibaateysnaa oo u dareemay the same issue and the same sheet amaan walba dalka ka dhaco oo dadka lagu fuquuqo adigana sabdhimana tahay right u malihid hadda sida wiil walaalkay kale uu ka sheekeynay nin waxa jiro talentigiisa xataa dadka isan ka qaadeenin oo wareysiyada qaar xataa lagu fuqiiqo la dhaho wariyahan oo qofkaas waxba kama soo doobeen meeshaan uu ka imaaday ama dibkaan uu heystaa ama qabiilkiisa waa cidaan oo hadaan warkiisa soo tabino wax qiimo ah noo ma soo sheegay mid waataas oo seeba isleedahay in looga hortagi karo mid kale tana Soomaalida horta inta badan ma ogo muhiimada uu u leeyahay aniga hadda shakhsiyan waxaan ka mid ahay dadka sessionada qaadan jiray alxamdulillaah ma waalni laakiin sababta aan u qaadan jiray waxay tahay waqti aad aan u yaraa inta aan ka yaraa baan shaqo bilaabay qof aad u furfurcoona ahaa oo shaqeyn jiray oo maxal jiray noloshiisa tan familkiisa ama day ganacsi tahay adiga dhaqdhaqaaq kalaayta tahay bilaawdo sameyn jirtay by waqtigaas markaan sameynayay waxaan dareemay inaan maskaxda ka daalanahay jirki aan sida hore u shimeeshan gareeso kalaayto inaan barbin bi inaan sariirteeda ka kaco inaan wax dhan qabaneynin inaan dabeecadeedi ay isbedeshay in waxyaabo badan iga qaldan yihiin waxa lagu yiri marka hooyaday gabadhaada ilaa hayso ama waa la sixray oo you have to inaad tan u sameysid laakiin alxamdulillaah iyadana qof well educated ahayd ana qof wax bartay oo open minded oo fahansan xaaladda meesha iga jirtaa aha by that time waxaan sameeyay dhaqtarkaygan la xiriiray oo markaas ba aan bartay ugu horeysay alxamdulillaah waxaan helay consultation fiican oo aan maantaba
نفتي ذو حبذن وجبدلها مركز سومالي ذي أنت بذن أنا جو حامين سن هاي قف كان مركو قاعدة أما أوسيشن هذا سكالو كقريب قالوا إن أولين هاي هوري لقاعدة هايو أما دباتوين كلا لوكينا لكن وحياة بذن هذا أنا جا وحياة بان جني جي بلايد أن كلا دب أردين حتى أي نوع عاون كرتون نوع في عنده وما هتصنته دكتور ريسو أدي يو بهذا أستان تي في واني سلام عليا سؤال شيء ذا وحول عزها سأ أمن هاي دل كنا أمودن كنا بخل كي بتزات إنه حوار اليرو so أنت بدن أما لما تود معها لكن كوكر وحيد استعمال دراجس so سؤال شيء وحول عزها سأ دل يرتاس أو منتل هسي ما دوريها أوكيني أنا أول ما عمل كرنا أما هو تلو سين كرنا so والله أمن هاي إن دولة السماء سعد قلبي إنه حيران أو كله حجبادي أو كله اسميسو. and تصالة and أيام اللي بيدو حاكد عادي and مقالة بخدشو. ويل أو حويري and حافظ. صمر كا أسكري حافظ أسكمل أحسو أسكر دباجي أو كله وال حري. دمانتي واد دوتين أرجينا يا. صمر كا وحو سمي. حبت إنه وجه حجبا أو كله إنه حبت أو كر أو تور أو كله. صمر كتاس من محيك قاد كرتامس كحيس أو كله دبات سي إنتل أي قرتي كرتامس كحديس. هذا ماستا. أنا أدي هذا ما هتسنتين لمانتين سؤالها أبايو وحيكو أدن تا أم لين عقده بدأ أنك سؤال لاميتكو أدنو هيستوريكال تراما وواحد جرو أو لو عاقر صون قصق قفك عسور إن ما هدول كل ما كل عيسو وواحد لقى في عين هاي وواحد برشد أكو كين يسو وواحد أكتهين وضم كم ديهين مراكن كأقلادات كم دول عسورية عسور إن ما دي مدة بير أكو جرينا waxaa ka dareemaysaa waxyaabo badan oo bulshada ay uga haray uga yaacne uga xareen ama qirkood ay uga hareen oo kale nidaamkii lagu cusuriyaa soo qofkii marka waxa ku dhaceeso wuxuu ogeeyaa xataa hadii uu yahay qof firfircoon oo tayo leh inuu san wixiisi waxba ku heleynin marka qofkii uuriyaanimo maskaxda ha ku dhaceeso waxa ku marka waxa qofkaas wuxuu u keenaysaa oo kale dambiyada inuu galo inuu dagaalamo ayaa u sahlanaanayso marka cusuriyeynta waxay ka mid tahay waxyaabaha culimada barto cilmi nafsiga ay ogaadeen inay keento muxuu ahaa historical trauma sidoo kale sidoo walaalkay uu ka hadlay arintan drugs-ka wadanka waliba markii laga hadlayo dugsiyada sare markii laga hadlayo jaamacadaha waxa ka soo yeeray cabasho aad u badan in arinta soo arin cilmi baaristeeda loo baahan yahay waa arin muxuu ahaa ahmiyadeeda in la saaro loo baahan yahay culaysiyo badan oo dhalinyarada haystaana dhici karto inay keenayso inay isdhahaan bal halkaana u carari karta maadaama qofkii intuu jaad dadkii waaweynaa waxa dhici karta inay jaad la fariisan jireen laakiin hadda kuwan sida teknolojiyada casriga ah ay u soo baxday oo kala inay iyadana u soo baxayso inay qaabkaas ay u sameeyaan waxyaabaha kale oo wadanka si ba'an farakul ugu haayo waxa ka mid ah teknolojiyada saa ogtihiinba in si qalad loo isticmaalo kala qaadka loo isticmaalayo waxay keenaysaa qofka inuu ka fikiro maanta dhan imagekiisa taasoo keenaysa inay u turjunto ama maskaxiyan ee saameyn ugu geysto qofkii maanta dhan inuu ka fikiro sawirku soo dhigi lahaa commentiga sawirkaas laga leeyahay hadii sawirkaas commenti xun lagu soo boosti gareeyo kale ama se uusan ku qanacsanayn qofkii maskaxiyan ay wasaameyne wuxuu arkayaa dhowr qof oo wax ka sheegayso wa sheekadii awl waxay ku kaabnaan jirtaa afar qof shan qof oo istaqaano hadda bulshadii oo dhan waxba meel soo gelisay waxba laga yiri saameyn maxay maskaxiyan kugu sameysaa teeda kalena waxaana kala ogeyn dad waxaa jiro si xad dhaaf ah videoyo ah u soo geliyo social media qofku markuu barto cilmiga nafsiga ah wuu fahmayaa qofkaas maskaxiyan cudurku qabo qofka waxa dhici karto in qof bipolar qabo uu yahay kuna jira xaaladii cirka mareeso maaniga maxaa dhahay bipolar qofku markuu qabo isma control karo xataa isagoo daroogo isticmaali jiray oo kale isticmaala marka sidaas oo kale qofka videoyo wuxuu soo gelinaa xadhaaf wuxuu weela si fiicnaanay uu ku sii tagaa uu ku sii tagaa uu ku sii tagaa dadka caadiga ah waxay u maleeyaan qof caadi ah oo waxun iska sameeynaayo laakiin si qofkaas waxa dhici karta cudur oo maskaxiyan haduu daawo qaadan lahaa intuu isfahmo oo xishoodo inuu soo waxaa sameyn lahayn marka waxyaabo badana waxay u baahan yihiin in wacyigelin la iskaga sameeyo
وانا سيد اركيسن فيديو افيرسنيسن وحان ودن ولبا ما لين بميل سو تاغنيت ان عذر كان حد دعوعه قرصون عاو ان كهلين بي تي اس دي ودنك امريكان كو كل وحا لو براروغي دغالدي ان ادونك مخو عاد دغالكي كواد اي كي لبات markay askartii soo noqdeen waxa la arkay inay la soo noqdeen dabeecadihii ay ku baxeen dabeecado ka duwan bulshadii la dhaqankeedii isbedelay qoysaskooda si ula dhaqmayeen ay isbedeshay markaas waxa la bilaabay in cilmi baaris la sameeyo anaga laakiin Soomaali hadaan nahay dhibaatooyin haysto waxay tahay cilmi baaristan ugu yar waxa nagu yar hadii aan aragno shay qaldan inaan dhahno warsheegan soo u qaldan yahay maxaa lagu sixi karaa maxaan raadinaa maxaa dadkii hore ka dhaheen ما حد التاجن مركو حنا جينا أنا يا ردي لبنت وهاد وطنك ما دام أنتين بدن عتين عاو أي هرف للسين إن هل كان كسي قعدان أو أيسن هل كان أيسن كسي أكانن إن شاء الله تعالى مربى ما علينا صامر يسا وتتسي كالج صابر تيا وطن كسون قنايو دد جوجو إن وحى إلهي مهديس إح ما ندق من تلها ما هي أدا ما ندق من تلها لتي وذا شقين لو inay haddana dhex mareyso jaamacadda Simad oo ardayda social work barato ay toos noola shaqeyn doonaan jaamacadaha kale fursadahaas iyagana u furan tahay in aan rajaynayna in barnaamijyo ama diploma ama degree laga bilaabo laga qaadanayo jaamacadda dhexdeeda marka dad aan wadankii ku tababarnay oo psychology bartay inay mar dhaw noo soo baxaan rajaynayna jaamacadaasna waxay noqoto tii ugu horeysay oo fursadaas markaan u keenay qaabishay jaamacadaha kalena waa gaari doonaa insha Allah ta'ala.